kolay markii aan xeerkan habeenna badan aan isku dayay inaan dhexmaro qodobada intiisa badan ahay waxaan ku soo koobay intaa balan eegi karo in wax ka maaragtay wax ku contribute kale kaa waxaan horta qodobka koowaad ee ay yidhaahdeen soo jeediyeen xeerka magaca xeerka magaca xeerku sidii siiba waa ahaanaya waxaan leeyahay waxaan taageersanahay in maxaan ku raadaa dee magacigu lahaa inuu lahaado wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey magac ma noqonayaan waa hawshii laga galay wax weeyaan xeerkan wuxuu noqonayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka marka la yidhaahdo maxaan ku raadaa qodobkayga aan isaguna aan aad u fiirsay waxaa ka mid ah qaab dhismeedka qodobka lixaad qaab dhismeedka dalka waxa weeyaan xeerkan wuxuu ku eg yahay maxaan ku raadaa gobollada dalka iyo degmooyinka inta halkaa ma dhaafa waxaase loo baahan yahay in maadaama laga hadlayo maamulka dejinta waxa weeyaan adeegyada bulshada oo dhan dhibta ugu weyna haysata waxa weeyaan maxaan ku raahdaa waxaan la yidhaahdo catchment areaska waxay ahaan wasaaradda caafimaadka waxay la soo baxday qaab ay u samaysantay populationka marba ay u adeegaysaa intay baaxad leeyihiin oo la yidhaahdo catchment areas sidaasoo kale mashaariicda kale oo dhan ee maxaan ku raha adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada intaba leh waxa weeyaan baahi bay u qabaan in maamulku halkaa ka sii dhaadaco dastuurkeenu waxa uu sheegayaa marka la yidhaahdo qodobka 111 firqadiisa saddexaad waxay ka hadlaysaa guddoomiyaha degmadu isagoo la tashanaya maaragtay golaha deegaanka wuxuu maamul u samayn karaa oo magacaabi karaa guddida horumarinta heer tuulo waxa weeyaan halkaa waxaa ka dhigay waa la yaqaanaa gobol walba wuxuu ka kooban yahay laba iyo wixii ka badan ee degmo maganaysaa degmo kastaan waxay ka kooban tahay tiro tuulooyina tuulooyinkaasi waxaa loo baahan yahay intaa la isku dardaro in soon laga dhigo waxa weeyaan soonkaasi waxaa loo samaynayaa soon maxaan ku rahdaa la yidhaahdo guddida horumarinta maxaan ku rahdaa shantaa degmo ama shantaa tuulo baan ujeeda waxa weeyaan waxa weeyaan saddex ilaa shan tuulo oo kastaa waxay samayn karaan soon tuulo kastaana waxay yeelanaysaa guddi horumarineed oo guddoomiyaha golaha deegaanka maxaan ku rahdaa isaguna soo ansixiyo saasaa lagu gaarsiin karaa markaa adeegyada bulshada hadday caafimaad tahay hadday waxbarasho tahay in maxaa ku rahdaa dee maamulku sii dhaadhaca baa loo baahan yahay marka qodobka lixaad degmooyinka waxaa ka hooseynaya soons soonskana waxaa ka hooseynaya tuulooyin tuulooyinka waxay ka kooban yihiin inay laftigooda kolestaras bay yeeshaan had iyo jeer marka qaab dhismeedkeenu inuu go'aan kaa raaco ayaan soo jeedinaya qodobka sideedaad waxa weeyaan qodobka oo dhan qodobkaa sideedaad sida ay u soo dhigeen iyo wuxuu markuu xeer yahay waxaa loo baahan yahay inaanu waxba ka tegin aad waxay yidhaahdeen qiimeynta maxaa ku rahdaa xeernaamiyaha lagu qiimeynaya waxa soo samaynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waxay u gudbin doontaa maxaa ku rahdaa golaha wasiirada golaha wasiirada oo madaxweynuhu jeergaraynayaana wuxuu ansixin egadaa halkaa way gudbinayaan baa kuqa hadhow toro oo lasu qabsan doono haddaanan la sii faahfaahin waxa weeyaan xildhibaano badan ba waxay soo jeediyeen in aada loogu dhaadhaco xeerkan oo aada loo lafaguro oo waqti loo helo oo maxaa ku rahdaa si qodob kasta oo maxaa ku rahdaa wax sheegayaaba u cadaado marka waxaan halkaa waxa ka maqan oo kaleemka waxay u gudbinayaan golaha wasiirada golaha wasiirada markaa maxay ku samaynayaan egda haddaan maxaa ku rahaa group reading fiican lagu samaynin oo aan xeerkaa qodob qodob loo dibadbaa qiimanno
oo nuu baa soo doon fasirad baa en waxaanu ga sii gudbayaa qodobka 22aad ee waxa qorada waxa weyn qodobka 22aad waxa soo qaatay ee gudidu en maxaa qorada tirada golaha deegaanka tirada golaha deegaanka anigu waxaan ka dhigilaa waxa weyn en waxaan ka dhigilaa caasimadu inay yeelato horta 19 en maxaa kula degmooyinka aad inay yeeshaan 15 degmooyinka biid inay yeeshaan 13 degmooyinka siid inay yeeshaan 9 degmooyinka biid inay yeeshaan 5 wax weyn en tiradaas waxay sugeysaa macnaha en cadad ka isleer yihiin waa isku mid sida ninka uu yeelan oo kale tirana waa ka dhinay oo waxaan ku dhahdaa degmad kasta waxaanu ka dhignay waxaanu ka dhinay ugu yaraan 6 qodobka kale oo odhanaya kelmaddan ay ku soo dareenay A+ meel ay ka jirtaa ma jirto dastuurka qaranku wuxuu jideeyay qodobkiisa 3-aad hargeysayna tahay caasimadii qaranka caasimad baana loo aqoonsan yahay waxa weeyaan degmooyinkeeda aana kuma milmi karto oo laguma dari karo waa caasimadii qaranka marka wax A+ la ilaa ma jirto halkaa waa ka saarana wax weeyaan waxaan uga sii gudbayaa qodobka ah qoondooyinka marka laga hadlayo kabka wax weeyaan n sidaa xilalkii ugu horreeyay loo sheegay waxa jira n isku dhex dulmaan degmooyinkii ah wax weeyaan dalkan guud ahaan maaha n degmo heblay waxa ma soo socda tii waxba aan soo saarin in la kala fiican nabo ma garanaysa oo kab lagu soo dhigay n waxa jirta maaratay qaabkan loo soo dhigay inta eed ah oo dhan isku qiimo inay yeeshaan baan aanu soo jeedin lahayn hadday ka tag weydo degmooyinka n ay kastamada iyo cashuuraha ay dakhliga badan soo galo waxa weyaan aadin waxa la oranaya hargeysa ku aqoonbad maxaa qoradaa in cashuur bixisaa hargeysaad ummadda oo dhan baa cashuur teeda ku qabataa hargeysa ma garanaysa berber cashuurta qabataa waa si dadka soo gelisay oo dhan in loogu magacbixiyo meheblayaad soo saartaa maxaa qoradaa dakhligaa dee kastamka iyo xarunta cashuuraha lagu qabanayaa waqtiga la doonaa lagaga rari karo oo meel kale loo rari marka waxa weeye halka waxaan soo jeedinayaa waxa weeyaan degmooyinka hela 110 maxaa qoraada dakhliga degmadaasi ka soo baxa oo cashuuraha uga imanaya in ama ay taa ku hadhaan 10% ama 10% ay ku hadhaan ma garanaysa marka waxaan soo jeedinayaa degmooyinkaasi imika ka soo qaad imika waxa ku jira halkan ood weynihi sayl oo kale isku xiga sayl ciyadaaba dakhli soo socotaa inay ood weyne kasii hooseyso baa meesha ugu qor eegda oo ay ood weynena 2.5 noqoto sayl cod dakhli soo socotaa ay 2 noqoto waxa weyaan waa qaladaad ku jira meesha marka waxaan odhan lahaa sayraa waxay leedahay ugu yaraan 3 la siiyo degmooyinka waaweyne maxaa qoraadaa population ka badan inoo haya ay ka mid tahay boorama iyo lasaaroodiin waxay baahan yihiin inay ugu yaraan 6 ma garanaysa kuwan dakhliga badan oo ay berbero kale xiliyo badan oo dhooqanayna wax garanaya kab kama ma halaysha ma wax halaysha because meelo badan oo kale wax ku soo dhaca marka waxa weeye in saa la isugu balance gareeyay baa meesha ku jirtay oo la isku daanacnaasiyo oo maaratay qaabkan maxaa ku rada kabka loo gaarsiinayo degmooyinka maxaa ku rahdaa daculayska badan saaran yahay ina weliba xoog la sii saaraa ayaa muhiimadu tahay marka waxaan ku soo koobayaa xeerkan in waqti badan loo helo loogu baahan yahay in
aro committee soo la fagurta oo meel walba oo aad briefing ugu soo sameysta briefing marka la soo dhameeyaan golaha dib ugu soo celisa oo ugu yaraan toddobaad golaha uu haysto uu soo wada akhriyo qofal baaba in maxaa ku raasal ugu soo celin xeerkan waxa weeyaan xeer aad muhiim ah oo dadka مركب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.